فيمينيزم كان سنه مركا ور سو شيغنا waxay ka timi in dumar ki reer Yurub la yasay oo la hoosaysiiyay bal waxa bay isku hayeen jireen nimankii maxay xadaaradii Greek wax oran jireen dumar ku oran jireen wax oran jireen saddex wax uu yiri Aristotle wuxuu yiri saddex wax tasarrufaad buma yeelan karaan micna ayagu noloshooda gaamba kama gaari karaan dumarka ilmaha iyo adoomada wuxuu yiri saddexdaasi noloshooda ayagu gaamba kuma laha heerka markii soo gaadhay ee Yurubiyaan ku soo gaareen baa xaaladda feminism ku bilaabmatay oo ay aasaasantay marka inagana hadda inuu dumarnimada liidno waxaan oran karaa xaaladana way nagu sii baahaysaa marka fursad bihilisa kaadoon ku badanaya marka seenu tan u joojino xaaladda dumarnimada hooseynta laga dhigayo in joojino hadalka badan negative badan uu abuuraya wax Allah wuxuu soo faa'iideynayaa ma jirto marka in la iscadaadin qof kasta barolkiisa loo daayo waynu sharfanahay saaynu sharafta ku leenaynu ku joojino qolaba qolada kale ayay u tahay tiir iyo dhameystir marka hadaynaan inta hadaynaan isla fahmin waynu halka ka soo durugno walaay de nolosha meel ku dambeynaysa garamaayo fikirkana in badan gudaha weyn ugu jiraayo taasa laga yimi oo diinteena inta badan in wax laga yeego xagga dhanka diinteena dadkii yaani way ku yaraatay aqoonta diintu mar hadda yaraateena afkaarti gaalada ay noogu tala gashay inay nagu burburiso umadahan si fudud bay noo soo galeen marka noloshu waa isku tiirsanaan is dhameystir isku tanaasul waan isku baahanahay dayaan la isiriin iyo maxaba ka dhahaysa labadii qof naan huda hadii aynu barnaamijka ku sii socono dhanka xadiidka lamaanaha ee gabadho kale sidee buu fikirka feminism-ka ama dumarnimada xaq jirka ay u saameyn kartaa maadaama inta badan hablaha caanka ah ay kala farti ku gudanteen iska feminism yihiin sax horta fikirkan walaal meel uu soo galo hagaagsanaanaysa haweera tabi jirta oo saameynaya gabadha fikirkan qabtaa nin si ula macaamisha yani way adag tahay oo fikirkan wuxuu u baahan yahay yani awoodeedii in ka badan buu siinaya gabadhii meel kasta sax meel kasta way la galeysaa ninkii wax kasta yani 50-50 waa san ku sheegayo markaaga xafaada ka bedel markaygan ka bedelaya markaaga cuntada samee markaygan sameynaya marka noloshii competition bay noqonaysaa oo mar hadii meeshan competition soo galo de markasta horta ragga yeelanay go'aanka u dambeeyay qoyska marka noloshii lamaanaha waxay u saameynaysaa wax weeyaan gabadhii markay meel kasta iyadii fikirkeedii maadaama fikir caadifadeysan qabto oo markasta haday tirahdo fikirkeyga baa soconaya waan kula qabaa yacni inaad aniga ila eegtaa fiican oo kale isla eegistu dabcan way saxan tahay laakiin negative badan buu xambaarsan yahay fikirkan iyo noloshii qoysku ma dhisnaanaysa baan aaminsanahay anigu hadduu fikirkani ka dhex dhasho marka aad bay u saameynaysaa saameyntiisu way ballaaran tahay marka qoyska ma burburin karaa sax ha wuxuu burburin karaa hadda ninku hadii uu ku qaato gabadhan inay meel kasta la gelayso la tartanto oo ay talaabadiisa qaado yacni uu dhisnaan karaa ma odhan karaa laakiin hadii meel kasta ay la geliso dee diinteenaan qabin ba inaad ninka ragga la tartanto oo aynu isku meel taagannah waynu kala duwannahay abuur ahaan baynu kala duwannahay psycology ahaan baynu kala duwannahay yacni decisionka markaan samaysano kale go'aamada aad baynu kala duwannahay marka noloshii hadii caadifada dee nolosheenu kulisa noloshen maba hagaagisa haddii dumarka loo dhiibo la idhaahdo sidaa feminism ku qabo fikirkii gabadhaa soconaya gabadhiibaa yacni wax wadaysa dabcan inaan bisaadin meelata oo de madaxweynaha laga dhigi lahaa gabadha haddii fikirkaa wax ku wadayso ama de yacni gabadhu ay caadifadaha wax ku maamuli karto marka noloshii saameyn weyn buu ku leeyahay gabadhu inaan guriba dhisanayn baan aaminsanaa anuu haddii feminism ka dhaadhaco feminism si fiican ugu gudagasho inaan reerba dhisan kareen naam.